walaalkaasi taariikhdeedu waxay tahay meesha la ilaaho kuduwaare baan ku dhashay anigu muddo ee waqtigaa laga joogo hooyada markay hooyada waxaa reer waqooyi ka bacdi hooyada iyadoo saddex nin wadata oo odaygii dhalow ka soo dhintay inamood hooyadoodu ka soo dhintay may waa wiilal saddex wiil bay wadatay kuduwaare bay waxay ka timid gobolka soo wixii soona yeeli soona solun laasanood aaggiis kabacdina kuduwaare bay tahay markii muddo joogtay oo meel ilaahay wax ka wadaayo odaygii abbahay markuu ku guursaday waa ku dhashay anigu nimankii aabahay nimankii hooyaday dumaasheeda lahaa ee dhulbahante ee ka yimi meesha la ilaahaa sool yaa ka warhelay in hooyaday aabahay nin kale dubaalay aan dumaasheeda lahayn nimanka dumaashala waxaad ula jeedaa saddexda wiil ee hooyada ay wadatay aabahoodii dhintay walaalkii oo rabay inuu dumaalo hooyada oo markaas uu qabo aabaha waya kabacdina qisadaa maal dhodan ka warhelay anigu intii iidii arafa laga joogo yaanano ka warhelay weerarkaa adamay garatay in guriga hooyaday weerar lagu soo qaaday beydkii aabaha weerar lagu soo qaaday rag usoo tashaday yaa maalinooda ka warhelay awl hore waxaan ka mid ahaa nin dee dadkiisa ka mid ah laagiis haystareensan maganaysa inuuna reerka ahayn laagiis meel aan wax ur aan lahayn yaana nagu ahaa intii aan ka warhelay oo midalba indhahaasna biyaga ka furnaayeen yaan falkaa ogaada anugu waaya sidii baan kusoo aaday muqdisho laakiin ninkaas mii soo diray waaya kuntuwaaray noo celi hooyada iyo aabaha oo isqaba oo isdhaqanaya ayaa waxaa soo weeraray maalinood baa lay sheegay weerar baa lagu soo qaaday yani dumaasha aabahaa ma lahayn si laygu sheegay hadalka laygu dhigay kabacdina aabahaaba loo handaday hooyada sidii baa lagaga qaaday waa laga furay hooyada waa laga furay in laga furay ha laga yacni waa weerar unbaa lagu soo qaaday allah kulli xaal kadibna nin kalaa guursaday ninkii lix gabdhood buu dhashay lix gabdhood markay u dhashay lixdaa gabdhood saddex waxay ku dhalatay kuduwaar laba mataana ahaayeen midna way ka dambeysay adar xamel bay la degantay la joogtaa sheekadii kabacdana markii sidii u dhacday hooyada way noqotay iyo odaygii guursaday iyo saddexdiis caruurtaha kuntuwaarey hooyada waxay ku dhashay saddex gabdhood oo walaalahaa ah oo laakiin uu dhalay ninkii ka furtay aabaha aabaha xaggee joogay waqtigaas aabaha wuxuu joogay kuntuwaarey sida hooyada aniga ii sheegiso aniga waxay ku tiraa askari buu ahaa ciidamada dowladdu ka tirsanay reer jararsina uu ahaa bay gu tiri hawiye cid uu ahaa laal cid uu ka ahaana ma saarayo waa reer jararsi bay gu tiri wadamay garatay hawiye cid uu ka ahaana ibay sheegay markaan su-aalaha weydiiyo waxay tidhaahdaa aabaha wuu dhintay wuu hee dhintay sidii baan waxa xogtaan kusoo helay kabacdana in aabahay gurigii loo sahanday hooyaday sii lagaga furay kuntuwaarey saddex ciyaal ee hooyadaha ku dhashay adiga iyo caruurtii waad baxdeen xaggee la idin geeyey buu hoodle yaana la geeyey taa anigu nin reerka ka mid ah baan ahay gabdhoon waaga sii yaryaraayen waa lagu xoolo dhaqday waa lagu soo koriyey wadamay garatay dee nin didkiisa ka mid ah baan ahay anoo isdareensan misena wadameen wax u jeeyaan lahaan hooyadeena dee waddayii sama weyday unbaa maganaysaa borobolenka igu batay wuxuu isteesheeba beri dhaweyto odaygii dhintay yaa xoolihii dhaxalka maganaysaa wadaan sidee sanaa ka dambeysay xoolihii dhaxalkii waan ku dhimanayay yaa cidla layga mariyay xoolaha adimaa raaci jiray anaa dhiqi jiray oon raaci jiray adaa raaci jiray dhaqi jiray marka markii odaygii geeriyoodaa lagu yiri odayga dhaxalkiisi ma lihid markaasaad baraarugta adiga orobaleen baa igu furmay dee indhahan biyuhu iga furmay da iguma furinay maskax maganaysaa tushuush maskaxdeeda wax ku beri oon meeshii igu kacay unbaa igu kalifay maganaysa ilaahay maadan ka gaadhaanoo iska tawaalaysan oo dhimana noolayna yaan tuulo aaday labadaa reer ee bahna iga waaweyn tahay bahna iga yareer tahay faamiligoodu ay degaan waanse bal muslimkaas nabaad bin ilaahay kuu sikro bal waxaad dhakhtar lahadi ugu kac xagga indhaha waa meeshaan ka soo heli doono xadhigan falkan laii sheegayo maganaysaa
ورك لو صار زان سيدا باي دمشق وحكو دعير وحكو دعير واي واوصل لابن دنا شيكوين كاس انا واستاو كتشرا يا لا وحي كان انكن واي واوصل لابننا شيكادن وحان ربا قويس كات كميد اهيد مركي عاد يرايد ما وحال لو اورن جيري اباها وا نينكن مسواد اوغيد ان محمد حسن وكو دال وا نينكن لو نجي وني كان شيغان يابا دان كوغو ماغابا يابا تو محمد حسن علي سغال يراها اوديغا ليراها ان يسو كرسدي اي غبدا هان دان اوديغا كوسو كرسد وحا ليراها محمد حسن علي محمد حسن علي ليراها لكن اباها ما هيسيد ما هي واي هويه مو ويديس ويو ودي حكو غشكت حاي غشكت محمد حسن عود كوسو كرسدره وا محمد حسن علي علي واي كبعد هلكا وحا غلاي تشوش مغانا سا اسلام تو اي مغانا سا من اول مغانا سا waa jirin ba ay soo geegaysato magana saakan ay magacnayada hal magacnayada waata woogeeda awad leeyahay xagna waa maxaa xasan waxaan u arkay magana saay soo geegaysato waxaan magana saay u dhagtaageba mayhin adeer iyo abtiyal iyo makuu sheegtay may ay raatay total ba waxa la waxay la soo saxay abtiyashii macali bari lahayn wax dhabaan lahayn awad iyo hortaagay macal garanayaan waxaad hadda ka soo tagtay buu hoole muqdisho dugta aabahaadna baadi goob u tahay baadi goob aanu kunt waray ma tagtay maya ma tagi wali haye maxaad u tagi weysay si uu wuxuuna u soo ogaatay waxaan ku ogaaday deegaankan halkan imi ninkaas ay waday ilaahay isoo diray ka badan qarashaad kaalkan uu naga go'ay mid la ma ka soo naxan ku tagnay weynay mid labaad waxay si weli indho hoomkan saa uu ninkan i waday ilaahay inta wax kula raadin yaa indho si baqtayaan ilaahay ma hada ka gaadhin baan u tagnay daktar sheena leeyahay ninkaas ay qalay labadooda way qalay yihiin wali waxay socod darawinkii in garoosoyinkii baan ku socod ku wada marka alxamdulillah rabbil alamin adii lahayd moodiga tan adii lahayd waxna furay indhaha waxay tiray biya ugu furan biya lagu furay waxa sababay tahay problemka magaranaysa maskaxda magaranaysa aad u shaqaysay subhanallah ma guursatay wali maya waxaad u guursan weysay waxaan u guursan waayay walaal ka cali waxaanay geedkaas aad u magaranaysa anuu magac lahayn tamga safar rahmal aniga baa bila jeeyo oo maga niyadeeda iska yiri taadiga baa bila magac ah ma magac labaad oo kale bila jeeyo baa qaadi kartaa waan soo gaahay inkoo waan dareensana manu guursan ma ku ma adan ugu tala gelin in sidad gabdha doonato lagu diido may leema diidin laakiin hamigaagu ma imaasi madaniga waa isku mushkulsan ba hamigaaga ma isir dadan waa farta sanajir waa farta sanajir way bal noloshii erraacaaga iyo yaraantaada saad u soo barbaartay iyo shaqada shayd aan ku soo barbaaray ee alle dilan baa dhintaan ku riyay alle dilay yaa dhinta hadda ma garatay tee mudayir anoo shan iyo lix meelaha jiray baa geel la daba dhigay markaan la xiritago ee la socdo meesha doonay la tago aan la soo noqdo ee soonihii dhulkii hooyo joogtay u yimaado ayaan ka soo baxsan jiray hooyo aanu iman jiray markaan ayaa ma joogay misna la yaciirin jiray mar waa la idan jiray waxa la leen jiray arag iyo dhaanka imagana sa xoolahan la joogjoog saasan ku soo noola ana dhiman aanu noolan wax ma baratay dugsi ma lagu geeyay buug iyo qalin taan saaray in leeyma oran arurta kula dhashay ka waran arurta la dhalatay wali xiblood wax ma baranay yar ma iyagu screen miyay u badnaayeen laakiin markii dambe magaalooyin ba galgaleeno xafada xafada loo ka kaxay qaar ku oo hadda way noosha hooyo way noosha dadan meel ilaahay ku sugantay ma isku dayday hooyada inaad weydiiso idda uu aabaha yahay si aad aabaha u hesho hooyadii aad iyo aad baan weydiin oo dhowr jeer baan ku celceliyay waga baan iyadoo dhibsanaysa makanaansa su'aalahan waa weydiin oo waqtina ka soo wareegay macalimaan loodeynta muqdisho jooga ee macalla hadlayaan ku hooyo maanta muqdishoan jooga soo dhaadhac meel aan ka soo noqdo ma joogo bal maskaxda intaad dib isugu noqoto bal wax ii makanaansa iyo tv naftaada laga baraysaa bay ku jawaato waxaad doonaysaa naftaada xumaad laga baraysaa naftaadi meel joogta ma joogaan ku dhahoy waqtigii loo qoray meel kastaa ku kulantay yeeleeda laakiin si hamigeega meeshaan doona aan la galay baadi doon baan ahay bal wuxuun ma garanaysaa ii soo carif waxaa ii soo carifnay waan la hadlay macalku iga waaweynaa hooyada dhashay wiilashaa kaaga ma warroonin baa leen damay garatay marka anigu boorgareenkan ugeen waxaan soo geystay wax faamiligiis loog yahay oo maganaasa aabahay laga qarinayo cidda doonaba ahaade waxaa jiri karo abti hooyo la dhashay oo qisadan wax uu ka og ma isku dayday qof aan hooyo ahayn marka inaad raadiso si arrinkaada u ogaato iskuma dayn laakiin si haddeer baan ku tala jiray maan loo tawan wacay midaan walaal lahayn waxaan ku dhahay abtiya dhowr qof aan wacay
أبتيال إيه وعلى المرودة دي إيش يعني ممكن واحد أبتيال المرودة ما يسرق يدوم روح يدوم هبري رأيي هبتيال واحد طن وانكوا جسوا علية بلو ولي ما جسوا علية واحد جواب من يسوس إمس السنة إدمت هاي أنت أدرادين يا سابا أنت أدرادين أنت ستة سنة هاي ستة سنة أي مركي وذي وجريو ذي أي أرنتو أي فشخصة ها لكن إذا مسوا تامين دينا مقتش سوء هذا مقتش مسوا هذا لكن إذا هيو حيث صدرين خاصة يصدر بحالك مولا لها أكو يرين لماليهيد مسوا أذير راوش يغا إياغا ماي أذير راوش يغا أو يرينين كان أبهين مدالي مدالي وقرع لكن وحقا يرون نففا هرأي وقيل ياري والي كبانا حنكو يحوينا إن كل هذا هو مرشيدة لكن إذا مرد إساط هاي تعفي مساح ما إيات هاي إنتي كبن ندبا وحنا كمشي جيني وحنا يغمس جينيني تا إنتان أحمد كنت بقيل ما ي واحدين قبض